arhan rajo balan walaal salaamaya salaan kadib dhalinyaradan aad u jeedaan wiilashan iyo gabdhahan waxa ciidanka booliska dowlad goboleedka Jubaland qaybta gobolka Jubada hoose ay ku guuleysteen inay gacanta ku soo dhigan gabdha iyo wiilal ka duubayay wiil Soomaaliyeed kadibna garaacayay gurigoodina ay ku balamiyeen ayaa ciidanka booliska waxa u suurta gashay in ay gacanta ku soo dhigan eedaysanayaashi oo kala ah laba gabdhood iyo afar wiil baaritaankaas iyo howlgalkaas oo u dhacay xalay abaara fiidkii waxa Ilaahay noo suurta galiyay ciidanka booliska dowlad goboleedka Jubaland in ay ku guuleystaan oo ay gacanta ku soo dhigan gabdhihii wiilka gurigooda ku balamiyeen kadibna u diyaariyay wiilal garaaco iyo iyagii oo gacanta oo la tagay waxa Ilaahay mahadiis ah in aan hadda gacanta ku hayno waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda hadii Ilaahay idmo aad baan u mahadsantihiin fariinta maalmahan horta waxaan ku arkayna baraha bulshada barnaamijka noocaas oo kala laba qof oo baraha bulshada la soo dhigay kadib waxa dhacday in wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo reer Kismaayo ay ku dhiiradaan in falkaas foosh xun ay baraha bulshada wiil intay gurigooda ku balamiyaan laga duubo oo baraha bulshada la dhigo waxaan reer Kismaayo oga digaynaa oo aan bulshadeena qaaliga ah aan oga digaynaa falxumada noocaas ah cidii lagu soo qabto ama lagu soo eedeeyo in sharciga la horgeyn doono Bishaar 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 shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus kaasoo aad ka heli kartid $100 ilaa iyo $100 hadaba macaamil ku shuban $100 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 10 fariin qoraale ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 10 fariin qoraale sidoo kale macaamil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraale ku shuba $5 oo hel 17 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e dahab xidig 1/4 gees airtime xidig 204 reseller xidig 304 gees shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku haleyn karo